jamaacadadan dacwada tabliiqa waa taqaanaan oo niman baakistaaniina marka wadankayga jabuuti ayay maalin meel tuulay joogeen oo markaa dadkay wacdinayeen oday baa ku yidhi war anaku boqolkii boqol muslim baan nahay maxaad naga soo doontee ragga ku dhabu iga yidhi hadalkeenii dee soomaa soomaalida boqolkii boqol muslim ilaahay naga dhigay marka nin caalima ayaa jamaacadda wata xikmad badnaa wuxuu yidhi boqolkii boqol haddaad muslim tihiin masaajidada markaad galaysaan kabihiina banaanka maxaad ugu soo dhaaf weydeen buu ku yidhi kan kabaha laga ilaalinaya waayo waa cali waa cumar waa maxamed waa mustafa waa mukhtaar waa minna innakum muu naga mid yahay haddaad muslimiinaa tihi boqolkii boqol way fiicantoo maba diidanine maxaad banaanka kabihiina ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi kaa kabaha banaanka aad ugu aamini weydeen aad uga aamin baxdeen inaad kabihiina banaanka ku soo dhaaftaan ee isagana maaragtaane qalbigiisu intuu dhintay masaajidka ilaahay ka xishooni waaye u soo galaya masjiidka dhexdiisa dadka inuu ku xado kaasaa rabnaa siduu islaaxi lahaa buu yidhi innaku waad dadkii wanaagsanaa baa tihiin inima soconno innika buu yidhi laakiin waxaan leenahay ka saalixow muslix noqo oo dadka islaaxi marka allah inagu anfaco marka sidaan masaajidka dhexdiisa ku nahay inaan banaanka sidaa ku ahaano shaqo intee leg baa u baahan tahay may fahamteen halkaan ka hadlayo shaqo intee leg baa u baahan tahay cumar bnu khaaab radia allahu canh suuqa madiinu soo galay dukaanadii oo furan dahabkii oo banaanka yaalla dharkii oo banaanka sidaa u waran oo muslimiintuna ay masaajidka u agugeen aadaankii ma dhicin laakiin xaana waqtu salaa salaadu xilligeedii baa dhowaatay cumar bnu khadaab masjidku sidaa usii eegayaa aguuga muslimiintu ay aguugayaan waxaa kacaysa gadaashooda siigadaa kacaysa markaasu cumar bnu khadaab wuxuu raggii la socday buu ku yidhi ninkii jecel inuu arko aayaddii qur-aanka oo shaqaynaysa rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah waiqaami salaati waitaai zakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi lquluubu waalabsaar aayaddaa qur-aanka practical oo shaqaynaysa ninkii raba inuu arkow waa kuwa asxaabu maxamed eega buu yidhi siday masjidka ugu sii agugayaan innaga masjidka markaan soo galaynaa halhal baan u soo galnaa markaan ka baxaynana jam masaajidkii baa jama laguna yar fadhi war waddadiiyo suuqyadaa jam lagu yaqaanee masjidkii waxaa lagu leeyahay masaajidka iridiisiibaa jaame sheekh iska erfadhi iska erfadhi masaajidka waxay ahayd in halhal looga baxo marka la imanayna in jaam lagu soo galo ayay ahayd maadaama masaajidka halhal aan u soo galayno